ujeedada kulan dhexmaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Norway oo horkacayaan ergeyga gaarka ee dowladda Norway MFI Special Envoy Ambassador Heidi iyo safiir ku-xigeenka dowladda Norway ee Soomaaliya Hakon ayaa ka qabsoomay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa lagu sheegay in wasiirkaahin uu wafdigan warbixin ka siiyey amniga guud ee Soomaaliland iyo iskaashiga nabadgelyo ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliland iyo waddamada jaarka ah. Sidoo kale waxaa lagu xusay war saxaafadeedkan in lagu gorfeeyey iskaashiga Soomaaliland iyo dowladda Norway iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed iyadoona kulankan ay ka soo qayb gashay hay-adda Zaverwall. Kulankan waxaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ku weheliyey wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta mudane Cabdirasaaq Xuseen Albani. Gabagabadii war saxaafadeedkan ayaa lagu tilmaamay in kulankan uu ku soo dhammaaday isfaham buuxa iyo wada shaqayn labada dhinac ee Soomaaliland iyo dowladda Norway. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga CBS TV, Hargeysa. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح معاك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات تن بات كش بنكرتها